assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan ku wadaagno xogaha gaarka ah taariikhda soomaalida iyo gaar ahaan buugaagta ka warramaysa taariikhda waxaan halkan idinku soo gudbinaynay oo maalmahanbataxana inoosoo ahaa buugga horteejire taariikhdii berbera iyo tixiyihii cali jaamac haabiil oo uu soo ururiyey abwaan axmed awgeeddi maxamuud abwaan dheeraad iyo maxamuud cabdirasaaq baaruud sidoo kalena uu iskuduberidka buuggaasi lahaa maxamed sharmaarke qaybtan qaybtii ka horraysay waxa aynu kaga soo warrannay brisamaadkii iyo magaalada berbera iyo gaar ahaan goortii ay soomaalidu la wareegeen maamulka magaalada berbera halkaas ayaynu ka sii wadi doonaa qaybteennan afraad haddii eebaidmo ku soo dhawaada in kasta oo buuri qoraagu ay reer nuux ismaaciil magaalada berbere iyo maamulkeedaba si fiican gacanta ugu hayeen haddana reer wacays iyo reer sahal ayaa qaybtooda ku lahaa kuwaas oo dheef badan iyo tixgelinba ka heli jiray magaalada maadaama oo ay deegaan ahaan magaalada ku xeeranaayeen sida oo kalena ay ahaayeen dadkii deegaanka loogu yimid awrta safraha ee berbere badeecadda keenta ama ka qaada oo tiradoodu gaadrayso kumanaan awr waa la cashuuri jiray awr walba waxaa laga qaadi jiray caantayn oo ah lacagtii xilligaas cashuurtaas awrta laga qaado waxay reer berbere ula baxeen meri waa magicii loo yaqaanay cashuurtii laga qaadi jiray awrta berbera timaadda cashuurtaas waxaa qaadi jiray jilibada reer wacays iyo reer sahal oo ah ciise muuse lacagta laga qaadi jiray awrta safraha ah ee berbere iman jiray cashuur ayay ku magacownayd waxaase jiray adeegyo loo fidiyo safraha adeegyada waxaa ugu muhiimsanaa ilaalinta nabadgelyada dadka safraha ah iyo hantidooda habeen kasta waxaa gaadka geli jiray in ka badan lixdan faras si ay u sugaan amniga raggii madaxda ka ahaa ee fardaha gaadhka geli jiray wuxuu magiciisuna soo gaaday mooge cawaalo cali isagoo qorahu sheegay in ay ka xigteen arintaas cali ibraahim mooge lacagtaa oo aad u badnayd odayadii maamuli jiray iyo talkoodba way ka hodmeen waxay noqdeen maalqabeenno miyi iyo magaalaba hanfaqay gabayaagii xasan tarabi oo ka sheekeeyey ama ka taariikheeyey badhaadhaha iyo buuxbuuxaha nibankaasi haysteen ayaa tiriyey gaba ay beydadkani ka mid ahaayeen waxaanu yidhi siraadku uma baxo reer wacays sahalla duugowye safrihii cashuur kama helaan saaq kolay tahay waa saalax waataha berbera sulubkii miidhnaaye subagay dilaalaan raggii saafiga ahaaye gabayaagii loo odhan jiray maxamed cabdulle cali gamuute ayaa isaguna dib inoo xasuusinaya xadaaraddii reer wacays iyo in ay ahaayeen niban benderka yaallay oo raaxo ka bogtay barxad intuu kursiga soo dhigto iyo berenda waayeelku sacad iyo reer berbera wacays kama dhex baanaane hablihii baftada xidhan jirayo marada biifaysan ee ku koray barhaadhaha haddaad bagagii mooddaaye marka laga hadlaya dhaqaalihii ciise muuse berbere ka soo geli jiray gaar ahaan safraha jilibo badan ayaa falarhkooda heli jiray waxaa ka mid ahaa deeriyahan oo magaalada sheekh degganaa howl badanna ka hayey taakulaynta safraha gaar ahaan marka ay ka baxayaan ama ka daadegayaan buurta sheekh oo ahayd marin ciriidhiyoon raggii ugu magaca dheeraa ee hawsha agaasimi jiray waxaa ka mid ahaa caaqil maxamed qabiille ilber intaas marka qoraha buuga uu ka soo gudbay wuxuuu gudbayaa ciwaan hoosaadka le oo ah reer berbera iyo xidriirkii caalamka xrsicigxirsi carwo dhaqdhaqaaqa magaalada berberi kuma koobnayn in badeecadaha la kala iibsado uun waxay lahayd waxyaaba ay la wadaagaysay dunidii casriga ahayd ee wakhtigaas kuwaas oo ay ka mid ahaayeen bandhigyo sannad la'ahi aynu tusaale u soo qaadanno xirsi cige oo loo yaqaanay xirsi carwo kana dhashay jilibka reer axmed nuux magaalada berberi waxa ay lahayd bandhig ganacsiyeed sannadla'ah kaasi oo dunida meelo kala duwan looga iman jiray xirsi cige oo ku magac dheeraa xirsi carwo waa tusaalayaasha dhifka ah ee qoran ee aynu u soo qaadan karno bandhig ganacsiyeedkaas sheekadaas xirsi carwo waxaannu ka soo xiganay cilmi baadhista uu sameeyey qoraaga boodheri warsame oo aannu naxurkeedii soo koobnay xirsi cige waxa uu magaca carwo kula baxay bandhig dhaqameed xilliyo go'an uu ku qaban jiray meelo dunida galbeedka ka mid ah inta badanna waxaa la qaban jiray markay xilliga kuleylaha yurub tahay carwadan xirsi ku magac yeeshay waxay ahayd bandhigyo dhaqmeed dadyow kooxo kala duwan <laughs> u abaabulan ay jilayeen oo laga keeni jiray dunida oo dhan kuwaas oo lageyn jiray dunida galbeedka gaar ahaan yurub iyo maraykanka waxay ahaayeen bandhigyo sida tiyaatar loo dhigi jiray oo lagu soo bandhigi jiray dhaqan habnololeedka iyo deegaanka dadyawga-aan yurub iyo dunida reer galbeedka laga <laughs> aqoon oo qaab madadaalo ah loo daawan jiray kooxaha jilayaa madadaaladaasi ma ahayn kuwo lasoo khasbay ama xoog lagu muquuniyey e waxay ahaayeen dad ku shaqaysta oo safara badan oo ay bandhigyada ku dhigayaan dunida ku maray muuqaalada ay soomaalidu soo bandhigi jireen waxaa ka mid ahaa nolosha miyiga xoolodhaqashada lebiska iyo hubqaadka aqal soomaaliga iyo qurxintiisa agabka dhaqan iyo samayntiisa dagaalka farsamada jimicsiga dhaqan oo ah fardafuulka weran ridka iyo wixii la mid a ciyaar dhaqameedda diinta dugsi qur-aanka masaajidka xerta iyo wadaaddo iyo wixilamid a kooxdu waxay isugu jirtay yar iyo weyn rag iyo dumar iyo caruurba waxayna wadatay wax kasta oo la qaadan karayay oo nolosha soomaalidu ku tiirsanayd aqallo dhan oo aan xadhig ka maqnayn ayaa u rarnaa xoolo nooc kasta leh iyo gammaan aan yarayn ayaa iyaguna socday iyo waxyaabaha muhiimka ah ee inta safarka dabadeed lagu maqan yahay lagu noolaan lahaa waxa ay ahayd xirfad shaqo oo aan hore loo arag dhaqaale iyo waaye aragnimo aan hore loo aragna laga helay xirsi cige kooxihii soomaalida ahaa ee bandhigyada carwooyinka dhaqan dibadaha ku soo bandhigi jiray ayuu tan ugu caansan uguna muddo shaqayn dheerayd watay kooxdaa saldhiggeedu berbere ayuu ahaa hase yeeshee jabuuti iyo cadan ayay ahaayeen xarumihii ay, ay badanaa ka dhoofi jireen marka ay yurub u kicitimayaan carwadaas xirsi dheefaha dadban ee laga dhaxlay waxaa ka mid ahayd in ganacsigii soomaalidu uu gaadho meela aanu hore u gaadi jirin sidoo kalena nooc iyo ganacsi oo cusubi ay ka unkameen inta tixraac qoran lagu sugi karo sannadkii kun siddeed boqol iyo shan iyo siddeetankii aya ahayd markii ay baxday kooxdii e ba u horraysay ee carwooyinkaasi in kasta oo aanu xirsi carwo ka dhex muuqan carwooyinkaas hore sannadkii kun siddeed boqol iyo shan iyo sagaashankii ayuu magaca xirsi cige gorse toos uga muuqday safar uu ku weheliyey koox soomaali ah oo noqon doonta kooxda uu ilaa sannadkii qyosaaal yo labaatankii hogaaminayay ee uu kula baxay magaca xirsi carwo safarka iyo kooxdaas oo aad warbaahinta yurub waxuga qortay ayay e, soomaalidu ku mareen goobo badan oo yurub ka mid ahaa london oo bandhigga soomaalidu ka dhacay meesha crystal balas layidhaahdo hamburg oo ahayd halka salka joogtada ah u noqon doonta ilaa aakhirkii iyo magaalooyin kale oo badan ayay e, ku soo wareegeen kooxdaa xirsi sannadka sannadkaa wixii ka dambeeyey ilaa kunsaaaboqo iyosagaal iyo labaatankii kooxdaasi waxay ka mid noqotay kuwa adduunka ugu safarka badan oo loogu casuumidda badan yahay intii kun siddeed boqol iyo shan iyo sagaashankii ka dambaysay xirsi carwo isaga ayaa toos ula wareegay maamulka kooxdiisa oo dhan kooxdani ma ay ahayn koox cid kastaa ka mid noqon karto ee xulasho heer sare ah tababar iyo farakuhayn joogto ah oo qof kasta inuu shaqadiisa ilaashado doorkiisana ka soo dhalaalo ku khasbaysa ayaa jirtay inkasta oo ay kooxda door muhiim ah ku lahaayeen qoyska hoose ee xirsi marka ay soo noqdaanna hanti aanay dadka deegaanka badankooda weligood arag ay la soo laaban jireen taasoo ay dalkooda ku maalgashan jireen gaar ahaan xirsi cige oo ay sugan tahay in uu ahaa nin aragti dheer leh oo taca badan ka sameeyey bandhigyadii carwooyinka ee uu hoggaamin jiray tusaale ahaan xirsi ganacsiyadii iyo qalabkii uu dalka keenay waxaa ka mid ahaa makiinadaha dawaarka oo inta la hubo uu isagu si baahsan dalka u keenay taasi oo dhalisay inuu gebi ahaanba isbeddelo qaabkii soomaalidu gobolkaa ilaa harar ilaa jabuuti joogtaa dharka u tulan jiray gaar ahaana go-oyaashii cadcaddaa oo tulistoodu qaab cusub yeelatay makiinadahaas dawaarka xirsi jarmalka ayuu ka keeni jiray waxaa kale oo uu keeni jiray baaskiiladaha dharka kala duwan faynusyada iyo qalabkooda dhulka magaalooyinka leh siiba berbera ayuu xirsi maal gashan jiray oo dhismayaal casri ah oo sheegan ku yeeshay dalalka ay soomaalidii carwooyinku siiba inta badan kooxdii xirsi carwo safarrada bandhig ku tegi jireen waxaa ka mid ahaa ingiriiska faransiiska aireland talyaaniga switzerland swiden holland jarmalka awstriya hungari argentiin poland jekoslofakiya iyo maraykanka dalalkaa iyo magaalooyin badan oo ka mid ah ayay muddo soddon sannadood ka badan ku noqnoqonayeen reer awdal oo uu dhib badan ku hayay bahalka shabeelka la yidhaahdo ayuu xirsi carwo dibadda uga keenay dabinno ay kula dagaalameen bahalkaas markii ay ka nasteen dhibaatadii madax kutida ayay xirsi carwo ku maamuuseen gabadh gadabuursi ahayd oo la odhan jiray hugufla ceelaabe xirsi carwo waxa uu gabadhaas kula aqalgalay magaalada dila oo masaafo toddoba iyo labaatan dhibic lix kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada boorama halkaasoo uu ku lahaa xarun uu ku ururiyo alaabada uu u dhoofinayo dibadda habeenkii hugufla la galbinay waxay dumarku ugu heeseen xirsi carwo hees ammaan iyo ducada isugu jirta waxaanay yidhaahdeen carwaale xirsow orgobaceejow jannada kacbow cadaab ma arkow cadceedka yimaadihii baryow allow cimrigaaga dheereeh maadaama ay berberi ku taallay marin halbowle ah ahaydna hilinka isku xidha dhulka ay soomaalidu degto iyo adduun weynaha reer berbera waxay heleen fursadda habi ah oo aanay beelihii kale helin baladda fursadahaas iyo waxa ay yihiin ayun inshaa allah qaybtan قيبتك إجتا كسو قادم دون هدي إيه بإدمو لسعو تن إيه انتين كوكل موضوع عاس وحن الكيكتك يا أمان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته